Kooxda Qaylodhaan oo ay weheliyaan qaar ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed ee degan London waxay ugu bishaareynayaan dadweynaha ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda inay qaban doonaan xaflad lagu maamuusayo kooxda guuraddii xoriyaddii Soomaaliya. Xafladaas oo koobnaan doonta hadal iyo heeso waxay fanaaniintu idinka ballan qaadayaan inay maqsuud idinka dhigi doonaan habeenkaas aadka ugu qiimaha weyn ummadda Soomaaliyeed iyagoo qaadaya heeso cusub oo munaasabadda loogu talagalay iyo kuwii aad horay uga barateen. Shaad isweydiinaysaan waxay tahay goorma, meeshe iyo imisa ayaa lagu galayaa xaflad? Dan waxaa la qaban doonaa hadduu Alla idmo 2 July oo ku beegan maalinta Jimcaha ee sanadkan, saacaddu markay tahay 6 PM ilaa 10 PM ama subaxnimo, qofba siduu yaqaan. Waxaa lagu qaban doonaa Irish Cultural and Community Center, Pretoria Center, Tottenham, London, N17 8DX, oo shaashadda aad ka arki doontaan. Jogle oo dhinac fadhiya wuxuu leeyahay fadlan ka dhaaf imisa ayaa lagu galayaa. Taas macnaheedu waxa weeye lacag la'aan ayaa lagu galayaa ama bilaash, balse hal shuruud ah ayaa daba taal. Fadlan magacaaga horay ugu soo gudbi guddiga qabanqaabada oo taleefanadooda aad ka arki doontid shaashadda haddii Allah wada la ogolaado. Sidaas iyo imaatin wanaagsan.